madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane shariif xasan oo shaqeeyay iyo waliba galanimadii geeb ku soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo xarunta raadiyaha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo kiyaalan gudaha madaxtooyada koonfur galbeeda madaxweyne shariif xasan sheegada iyo guud ahaan u sii hindhindhay xarunta raadiyaha iyo xarunta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya madaxweyne shariif xasan sheegada iyo waliba wasaaradda warfaafinta usuka amaanay hooley wasaaradda warfaafinta hayta oo mudaharaad koonfur galbeed iyo wasaaradda warfaafinta la ka amaanay bilyeeriyowka xarumo warbaahineed ee raadiyaha dowladda booqashada madaxweynaha usuka saadi markii dhammaatay runtii wasaaradda iyo waliba telefishan koonfur galbeed soomaaliya faahfaahin ku siiyay kormeerka usukoy madaxweynaha xarunta wasaaradda warfaafinta iyo raadiyaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeeda ugaasasan cabdi maxamed usoona wasiirka ususaas oo kale usuu ku hadlay bileeriyowka xarumo raadiyaha dowladda koonfur galbeeda oo usuu ka sheegay intii ata meel fayl iyo marahayan xarunta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya hani booqday madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane shariif xasan sheekh aadan oo booqasho ka kooy xarunta wasaaradda warfaafinta iyo ninka raadiyaha koonfur galbeed soomaaliya ujeedka madaxweynaha ankooyana wali haytay ni usafiiriya meel wasaaradda warfaafinta guud ahaanba walgobad siya maro haay gaar ahaana maadaama warbaahinta koonfur galbeed soomaaliya wasaaradda warfaafinta maalmoon iyo bilirinka wadi wali usan kooy inuu isu ogaada raadiyaha koonfur galbeed soomaaliya meel u saxta mara haaye iyo nay raadiyaha cusub oo toddobaadkii laha dhaafi magaalada baydhowo laka rakabi usoo aragga fadaaye iyo nagtay xowli shay meel usu deerow madaxweynaha siisin baragdan wali ha booqday xafiiska kiida iyo nagtay kan wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda warfaafinta saasaadkan wali booqasho ka seeday qeybta raadiyaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya soo madaxweynahana idninka hambalyay walgobadka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya muddadi iyo jartii iyo naytoy sidii walaa iyo qobsiti inay wala ka faano karo iin siisinka ogdiinba weli dib u ballaarin ama dib weyneyowka wadnaha raadiyaha koonfur galbeed soomaaliya una o rajeeyana 27 ama 28 ballanhoo ilaahay indiineyba inay una raadiya koonfur galbeed soomaaliya qeybta xudurna furo doonaho alla erooba una oo toddobaadkii laha dhaafina hawada gelinay raadiyo muqdisho oo hataba si toos ee aan dhegaysado ahaan reer muqdisho iyo nata caalamkuba si toos ee nagu dhegaysadahay balaha dareeres balawshee november 5 ilaahay idin siya wali rajeeyana inay una raadiya baraawo oo hata dhismishay dareero meel fayla marahay siina haraga lagu jaro doona hasaata kool inay dhamana ilaahay idin siya intii usa saradkana dhammaana inay qorshaysina wasaaradda warfaafinta inay una dhisna raadiyahaanka dambooya mashruucogan hata dareero oo dib u ballaariyowka ama dib uweyneyowka mashruuca raadiyo koonfur galbeed soomaaliya degmada walloweyn ee gobolka shabeellada hoose iyadoo ilaahay idin siya aan rajay toddobaadka laha dareero wafdi wasaaradda ku dareero inay soodo doonaan meelala ka dhisafada raadiyo walloweyn iyo haboqoda doonaan marka ka wasaarad ahaan sharaf weyn anigata ni madaxweynaha ninkooyo xaaladan meel maraas ni la qiimeeyey ni la ogaada saasku maddaas kudibna nin hambalyo in arasha qafayle wadaane dhirigeliyaasa madaxweynahana kama hadnagaan haboqashadu sana boqo faysal dhaawsan KJS TV baydhaba